أهميتها بوك فير كم كذا عيا جيجا وليها ولي جهر يقول إيران مايو لكن وحق قيبك يا هاي هم يجود يفيجن ديجان هان عن قبنو إن جيجا إنه قط حارون جيس كأفريكا ما يلا هلا يسوقي ما دو هو يجا النقطة هاي تا ودوك تجين هذا dal damba daqaalaha markan ka hadlayno inta badan waxaan eegnaa inuu business businesska ganacsi baad moodan daqaal leeyahay ama warshado ama wax la xataa la xidid laakiin aadan khaldanahay kulli dad halka joogay si xikaraan dalka ingiriiska kale hadda lukeem diya meelaha aqoonta loo tago ee adduunka oo dhan daqaalihiisa iyo lacagtiisa nu waliba inta wuxuu haystaa halka la tago jaamacadihii uu galay marka hadii hooy geeska afrika wax lagu barto oo wanaagsan laga yaabo in la yiraahdo iyada oo nairobi iyo adsababi iyo hargeysa iyo meel kale hana qaadi jiraan hamigaasi intee lagu hirgelaya inuu bilowdan baa muhiima qasab maaha inuu kuwa dhaafo laakiin hami iyo aragti ah jijiga inay noqoto xarun geeska ayaan ku fikiraynaa buug feerkana taasu qayb ka yahay waxaa xigi doona tartamo sporti oo iyaguna caalami ah oo soomaalida geeska oo dhan ayaan isugu keeni doona halkan marka inay meeshan noqoto meel dadku yimaadaan la isku barto waxaa xigi doona iyaduna oo aan diyaarinaynaa international investment forum ka dhaca halkan hadii buug feerkii iyo sport competitionkii iyo business forumskii iyo doodihii caalamiga ahaa halkan ka dhacaya iyagana halkan la keeno dee centerkii noocaas ahaa dambe u noqonaysaa ahmiyadda akhriska professor axmed iyo rag iga horreeya si fiican uga hadlay diiniyanna holley dee waa ogtihiin oo iqra yaa maaragtay wixii ugu horreeyey ee layna faray ahaa akhriya weeye akhriyana waxaa ku xigta mada qoraa ku xigta qoraalkuna inta badan iyo akhrisku gaar ahaan akhrisku waa conversation buugga aad akhriyayso waxa ku yaalla un maaha waxaad qaadanayso layn walba ood marayso aadna dood baad la gelaysaa qofka akhristihii dood buu ku jiraa inta uu akhriyayo halka armaysa ahayn sidaa haddii onaga si aaminihiin sidaa uu yaalo by the time buugga aad dhamayso wixii buuggu uu kuu sheegay iyo waxyaalo aad u aad aragti ka samayso waa sababta book reviewska loo qoro inta badan inaad aragtaan muyaan markuu buuggu dhammaado buuggaasi waxaaye waxaasu ka hadlay cilmiga waxaaye waxaa halka uu ku toosan yahay halkaaye halkaa malaha uu ka gaabiyey xitaa qofka wax qoray cilmi uu dhameeyey uu kula wadaagay keliga maa buugta ugu waaweyn haddaad akhridaan marka runtii akhrisku maanta inuu noqdo ajenda aan ka hadalo waa waxaan aada iyo aad usoo dhaweyneyno gaar ahaan markaad eegto soddonkii sane u dambeysay dalka etoobiya siyaasadda anti intellectualismkeeda ka jirtay ee ahayd aqoonyahanka hole in lala dagaalamo heer dal baan ka hadlaya deegaan keliya maa oo wax la isla ogyahay ururkii talada hayay inuu aada u necbaa dadka aqoonyahanka oo anti intellectualismka ay dhaqan noqotay in dadka aqoonta leh iyo siyaasadaha waxaan galaan aan la jeclayn aqoonyahanku jaamacadihiisa iyo waraaqihiisa meelaha ha wato siyaasa shaqo kuma leh aragtiyaaba ka abuurmaysa halkanba wixii khamaruujka combodia siyaasiyiinta waa 2 million dilay oo kale yaa ka jiray halkan annaga deegaankanaga intii isbeddel kadib iskuma ammaanayna inaan idhaahno dad fara badan aqoonyahan soo galay saxada siyaasadda kuwa badan oo mudan oo dhalinyarta soo qaban qaabisay forumkan ay ka mid yihiin dadkii hogaamin lahaa ummadanina weli banaanka ka joogaan waan kusoo dhaweyneynaa inay dad aqoonyahani hogaamiyaan siyaasaddana in la indhatiro siyaasadda yay ka hortegaysaa waana arrin muhiima ummaddana waxaa hogaamiya aqoonyahan dhanka buwaagta intaan hadda marayay maanta bandhiga waxaan arkay buwaag aana islahayn halkan aad ku arkaysaa oo af-soomaali lagu turjumay Francis Fanon iyo Gabriel Garcia oo kale iyo buwaag caalami internationally oo laga yaabo aqoonta ay xambaarsan yihiin iyo cilmiga ay xambaarsan yihiin ummado fara badan inay gaareen oo dadka dee kooban ee ingiriiska iyo waxyaalaha yaqaana uun ay malaha heli jireen oo af-soomaali lagu turjumay aqoontuna sideedaba aqoonta adduunku tabariga iyo ta galbeedka labaduba aqoon badan baa taalla marka aqoonta inaga aad u baahannahay waxa weeye tii galbeedka taallayna iyo turjumada in laynoo keeno qasab inaan inagu tu cusub bilowna maha tu diyaarsan baaba jirto oo cilmiga bulshada iyo sayniska iyo technologiga iyo aqoon diyaarsan oo buwaa ku jirtaa jirta dhinaca barigana aqoon fara badan oo luqadaha carabiga ku qoran oo faarsiga ku qoran oo eastiga ka jirtaa jirta ilaa indiya jaban iyo aqoontaasoo dhan iyadoo urursan waxaan ku ogaan karnaa inagoo safrin ila bugaaga inagu timaado inay buwaag inagu timaado waana wax cilmi aad ka baranayso oo aad maarid ku ogaanayso aqoon badan inagu aan leenahayn indigenous way jirtaa oo in dadku ogaadaan ay tahay
ويانا إن لترجمه وانت إن أصلي هو قرنا إنجليزي لو ترجمه يو أذكر كذا لوجد بيو وباهم باجت لكن رنتي آدي آد إذا دلف عن أي إنجليزي هوشني investmentي لو سمي يو فائدة عن هذا كارجنا سمار دكمان وحال لكن تلا لو سوادي كرا إنسان كذا بيه ترتن عادي عن لقى له هرتب بل إنتان لندن يو مالها كلا جارين هرجيسي يو مقدسي يو هرتب عمر كلا قبته إن ليه وبوقت هذا بوق فيك تجي إنه نقدام بيد مارك تي حب بدن هو بعيا investment وانا سامين دهنا وحن كتر دهنا أبال مارينو بوقت أقول سامين تبتها سنة كا العقل هو دياريو أبال مارين لقس وشقة أبور إيفن تيجي أنت هذا اللي دياري نيجي تاس بام بشقة كهليه أنت ما أنت يسوي شو جنو بيزس بابا هو دقائقية ما هو كليه أون وحن تلا هكذا نسوي يستعجو وقبل اللي جي لو كرتيري أنت رأكشن فربنا وده هكذا يا كا أبور ميسا حتني واكا أبور ميسا نتورك واكا أبور ميا هرجينا غور يغورنا انو كابور ماندو دا كوسكو برتانو ريس اسكو غوسيتو ديالي مستقبلك سيدا درادي سنه كدن بوكل وحان كو داري دونا واد اوغتين مريكانك يو ادونكا كلي يي ميلahan يو كل وا فيلم فيستيفال كل وا بوك ترتان لوو ترتاميو كل وا سبورت كومبيتيشن لوو ترتاميو مالينكا سبتيدا رانيرتا جيجيغو اودان كوبدي داونيان بريمير ليغي داونيان يارتيغاسي لا سودان وا ملتين بليون دولار هذين تريليون هين سبورتسكو marka shaqaaburna waa laga hadlayaa maamulka xukuumadda waxa la leeyahay nimanka meesha soo taagtaagan een buug iyo inta naga daayaan waxaan awi shaqaaburki buug waa shaqaabur sport waa shaqaabur entertainment waa shaqaabur in fact waa shaqada ugu badan ee lacag laga sameeyo marka inaynu xaga u wareegno waxay u baahan tahay laakiin idee shaqada si loo ogaado investment iyo maalgelin lagu sameeyo hadii qof maanta buug ka qoray bulshadeena qaabka dhanyarta u nooshahay ama qaabka xuquuqda haweenka ama dhibaatooyinka ina haysta ee sicir bararka iyo cimilada la xiriira hadii afkaar iyo cilmi iyo daraasad uu keenay sanalka dambe halka inta la soo istaago la yiraahdo Hebel oo buuga noocaas ah qoray wuxuu ku guuleystay abaalmarin milyan bir ama 2 milyan bir waxay dhiirigelinaysaa kuwa kale oo iska fadhiya inay fikirkoodii xoodi qoraan marka taana waxay waajib ka saarantahay xukuumadda iyo ganacsatada inay fariistaan walla diyaariyo abaalmarinno lagu tartamo abaalmarin lagu tartamo in la sameeyo waan qaadanayna ku soo dari doona hadii la yiraa ugu dambeyn waxa buug feerkan maanta halkan la suugi mid buugta garab socon doonta dood cilmiyeed kala duwan climate change hadda waad ogtihiin climate ka arimaha cimilada deegaankeena soo ino sameeyo dooda ka socda adduunka lagaala diyaarinaya oo qaahira sharma sheekh waxa ka jiray shir weyn waxa soo socda fan fara badan oo gaar ahaan geeska inuu yimaado ay tahay dadku u diyaar garoobi lahaayeen dooran lahaa waynaan hela doodihii noocaas ahaa qayb ahaan baan u maleynayaa in side discussions la diyaariyay kuwa sicir baraka la xiriiraba yaa jira kuwa kala jira kuwaas oo dhan cilmigaas oo dhan inuu meel isku wareysto aqoon badan isku timaado inay tahay ayaa loo baahan yahay dhanyartu waxaan ku boorinaynaa inay bilaabaan sheekooyin fara badan oo dadkeena ay gudbin karaan baa jira festival of film ila qabta loo baahan yahay malihin Ethiopia dan Korea sabab maalin walba lagu qabtaa oo dad aqoonyahan oo director soo filmaan sameeyo oo nolosha bulshada buug ku jirta ayaa iyana film lagu gudbinaya marka qaabkii loo gudbin lahaa in iyana la diyaariyo waa muhiim oo production bilaabato taa inoo maskaxa ku hayna laba sano ka hor waxaan diyaarinay in madaxtooyada buurt ka soo horjeeda gurmeen oo la qabtay laga sameeyay Somali Cultural Center oo design-kiisa la dhameeyay oo leh sidan oo kale meelo shirka lagu qabto syndicate rooms doodu ka dhacaan convention center international convention center oo kale in la sameeyo lacag fiican baan u qabannay inagoo bilaabayno marka ku jirna yaa ciriiri dhaqaale yimaadeen marka priority maadaama biyihii iyo wixii basic ay ku horeeyaan sameeynay toddobaadkan dib baan hawshi u furnay iyadoo safiirka Shiinaha iyo turkiga iyo kala hadalay investmentiga ka qayb qaatan waa meel aad weyn oo lacag farban ku bixi doonto kaas hadduu dhamaado runtii bilicdu magaalada ku soo kordhinay ka sakow wuxuu noqon doonaa xarun maaha oo kaliya buug feerada halkan anagu aan ku qabsanayna local ka xitaa kuwa nationally la qabanayo qaran ahaan kuwa la qabanayo xagga la keenayo yey noqon doonaan ugu dambeyn waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada faraha badan ee bilowday qoraalka waxaan la ii sheegay in ugu yaraan 40 sano u dambeeyay buugaag kontan ah deegaanka laga qoray waad garan kartaa marka buugtaas la qorayo dadka qoraya waxay u qorayaan sababta fagaarihii ayaa u banaann inay fikiraan koow xor u fikiraan
إن الحر أجبيان فكر كذا كديانكو لانك حرية قولك يا لانك أمنية بالله في عام بشرة سياسة دو دالة عيد وسكسعوني ترتن كسياسة دا يو بوقيدا يو سيجيزكو ما موتشنا يو دبعت شرته وهم موتشنا يا حضارت سوكرني ما لو بواحد كتير وإلا مريخ كي بدور لسعيستا أو إلا مرمي إلا قليل لكن إن وحل وحلنا يا دبعتوين كسياسة دو أيهين أين فايلنس أين بمهم هوست على حرقه إن هوست على حرقه كوا كراسي تجوعنا إن إن كرسي قطتك كلين أما إن إمرير يو كر هادين يا دبعت أبورين كوا كرسي قربانا إن تقدر يو كر دولي عن قلاش اللي قلنا هدي ديمقراطية مينتاليتي أما عسل يشوا يديهم بخصوص النقل يا مزول اللي وادي جيوي مكائن سعر بركة حلكيسل لقح تورما طاد وذا نولان شاه كحريدة لقيا أفكار عن قبل توك دوانتين قبان لقح تورما وين لقى الدولو سدوا كلين اللي سقيم هذا لقى الدولو محافة أيدون نوتشرة وذا نولان شاه مو في عيها مسوي حنيه أفكاره هتشرة مركا لقى كنوع عسا دايالوج لقى إنه نور نقطة ديمقراطية دونا مركا لقى هذا اليوم رجال بدوي محب عليه رجال بدوي ما ديمقراطية لقى هذا اليوم إسنسي وحوي دادكو عدي أو أركان مركا إنه مبون ترتن فكر بالوطة تمية سياسة دوبه وفكر الوطة تمية سياسة بركة واحد عن كقابنا إن عيد باورنا إسا والله دورني عدي الله دورني ما ودنا كتكتو مركا واحد كركا لنقدر صار يما aspects of الديمقراطية ده لا حريدة liberal thinking ولا جاها ببرشدين إنه لسه عنكرين واقعيا هذا كتير يا كتير كوا سكر إن لو شغل يا كوا إنه هذا ما تاكلين على هن لقاها هذا كتير وحل كان نبص ديار مني لكن سجود لكن كسياسي إنه كوي ما دو كرسو هاي السنة بتقولي على لقوله واحد نواب بالوضيع ما دام منهين وحقا واحد مدا سواء حنكو يو حلا قاركود المرة بحوج يا عبورس أما دوريد كتشوجانا وكت عبورس وكو أركو إنه تهاي نظام صحة كم عارض كينا إنه حوج وحكو طورة إنه هو أركو إنه تهاي سياسات لا بضوا إن لقيت ناسلو أو ضاد يا ولا هذا لو بدلو أيام مهمة وقدم بين وحان سير رسمية halkan ugu dhawaaqaya inuu ino furan yahay jijiga international book fair ama bandhigga caalamiga ee jijiga waxaan idin rajaynayaa joogitaan fiican waxaan idin rajaynayaa saddexgal wanaagsan inta aad joogtaan inaad uga faa'iideystaan inaad fikrada aad keenteen saas sheegteen book socota ya timid ma aha book ta qoran inaad saddex gashaan sheekaysataan magaalooyinka eegtaan wixii xaggana ka dhiman ee xagga ka wanaagsan xaggan aad keentaan وحد يا دقة دين سان وشروا حق كتش دين القاضتان انت سيدي ريتشينيا ودمها سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واو اسبوع كيسو في عيسى حيو ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيح ما عادكوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا